inaan nasto magaaladii tago waxaan ka doorbiday inaan u imaado oo hadda soo dhoweeye noqdo halkii aan la soo dhoweeye noqon lahaa. Inaan ku soo dhoweyno iminka abwaan marka xaaji banaadir iyoshii hore waa dhammaatay ku dhaafi maaye wale ku dhaafi maaye soo dhawo abwaan maki soo dhawaawe marka xaaji banaadir aada iyo aad baan usoo dhoweynaynaa alxamdulilah lena ilaahay suuqa mashuura yimid macalin kabiir masraxii golaha martidii iyo madadaalada muraayadda u ahaay abwaan maki xaaji banaadir abwaankiina qaaliga ah waxaan ku leenahay welcome to london gacan furan qaaliga ah maki xaaji banaadir ayaan caawa halkaan u taaganahay mahadsannahay inaan ku soo dhoweyno legendkeena abwaankeena ustaadkeena macalinkeena abwaan maki xaaji banaadir maanta waxaan aad ugu faraxsanahay oon aad iyo aad beema sheega ugu faraxsanahay maki xaaji banaadiro london joogo xataa iidmeeqa sana isku kaahay dambaysay afartiishan yaray adiga intay hornowda maki xaaji banaadir abwaan fanaan majaajilayste ma soo koobi karno aan haddan u taaganahay waxaan leenahay gacmo furan waxay soo dhoweynayaan abwaankii weynaa maki xaaji banaadir waxaan leenahay abwaan welcome to london waxaan u ballan qaadaa abwaan maki haddiis imaada inaan ayuuta aan geliyo lugta koowaadna inaan siiyo haddiisna waa ku baxo joognaa inaan soo dhoweyno boqorka banaadiriga yaa maxaan dhihi karnaa hadda madaxweyne maku tilmaamaa mise maasha allah tamayiri mana isha aan waaye matiri siid cali fariisa ma yiri mana isha asxanta matiri welcome to london baaba maki xaaji banaadir abwaankeena waxaan soo dhoweynaynaa fanaankeena akhwaankeena maki xaaji banaadir aad welcome to london ayaana aad iyo aad baa ugu mahadnaqaynaa soo dhowo baan leahay maki xaaji banaadir baaba halkan farxad noo ah inaan ku soo dhoweyno iminka abwaan maki xaaji banaadir iyo cumar terfiya oo iminka yimid xilliga waa saqdii dhexe 12-kii habeennimo bay marasaa waxaa isaguna soo degay saciid saalax axmed abwaankii weynaa shaleqa dad baa soo degay marka runta waa farxad weyn waxaan de loo diyaar garoobayaa bandhigii somali week festival aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaa kaloo isna sanadkan staarka ka ah ood wada ogtiin cawaale aadan oo isna ka horeeyey marka waxaanina wada filaynay waxaan rajaynayaa reer london inaad si weyn oo weyn aada uga soo qayb gashiin aad iyo aad baad nuga mahadsantiin aniga waxaan leeyahay madaar madaar waxaa loogu yimaadaa qof badan oo mutaystay ee ma aha madax maamul goboleed oo qaraabada ah in nimaraq haysto in muufa lagula daarto oo laysku masaxo oo magac lagu raadsado maanta waa kabeyntaa mashuuraa yimid macalin kabiir masraxii golaha martidii iyo madadaalada muraayadda u ahaay abwaan maki xaaji banaadir yaa moogu qabaa war maa beegmaa kumaa dulgu xiraa magac maalka weynaa mawla siiyey madaxa meel ka sarayso la saara ma leh maki xaaji banaadir magaalada london kusoo dhawaaw aan raxiim waxaan halkan joognaa oon diyaar u nahay inaan soo dhoweyno abwaankeena jilaageyna maasha allah fanaankeena weyn ustaad maki xaaji banaadir oo inooga soo socda dalka soomaaliya oo usoo socda inuu ka qayb galo oo lagu casuumay somali week festival anigoo ah caasha karaama aad iyo aad ayaan u faraxsanahay caawa inaan kusoo dhoweeyo abwaankeyga magaalada london dalkan UK abwaankeena qaaliga ah waxaan ku leenahay welcome to london gacan furan noogu soo dhawow maasha allah tabaarakallah asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu caawa waxaan halkan kusoo dhoweynaynaa abwaankeena mu'alifkeena mulaxankeena seeba soomaali u taqaano macnaha fanaankeena qaaliga ah maki xaaji banaadir ayaan caawa halkan u taaganahay caawa waxa waaye maalinta caawa habeenka iiga duwan tahay maantana maalinta iiga duwan tahay maasha allah waxaan diyaar u nahay inaan si gacmo fur kusoo dhoweyno waxaan kusoo dhoweynaynaa caawa london maki xaaji banaadir waa qof aan muddo badan isla soo shaqeynay waayo aan dhibaato isla soo marnay waaga dagaalada kadib riwaayado badan isla soo sameynay sheekooyin badan shaatare ah alxamdulillah caawa waxaan nasiib u yeelanayaa
labaatan sano inaan ismoogeen marka xaji banaadir aan caawa ku kulmi doono halkaan duu ilaahay raado insha allah wixii dhamaan insha allah waxaad ka daawan doontaan faiza amir youtube kana duu ilaahay raado السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن حبايب قلبي وحعاو جوجنا إنا نسود وين بقر كبنادرجة يا ما حد يكرنا هذا مذحوين وما قلت الماما مسه ما شاء الله تبارك الرحمن وحلينا هاي بابو مكي حاج بنادر نسود وو بلدك بلدك هاجا واي ضدك ضدك هاجا واي أنا كوت هاجا مال مذح كسر يسوع الله صار ماله مذح نو صار أنت كوت هاجنا أنتوا إتهام ما أنت لا ترزق إتهي بيش سديت تومك بيش October 2022 waxaan ku soo gudnaa garoonka weyn ee Heathrow Airport Terminal 2 waxaan halkan ku leenahay aan isku wadnimay aan ku faraxsanahay inaan ku soo dhaweyno legendkeena abwaankeena ustaadkeena macallinkeena abwaan Maki Haaji Banaadir aan isugu leenahay marka walaal shaqan ka soo baxay faa'iisay sabana shaqo soo dhameeyay laakiin waa ka xumaa cawaalaha tiis waa ka soo gaari waayay laakiin toos shaqada saa ugu soo baxay walaal guriga xitaa ma tagin marka asxaabta waxaan leeyahay soo dhaweeya abwaanka ma sha Allah tabaraka thank you very much ugu faraxsanahay maanta assalaamu calaykum horta asxaabta idin salaam maanta waxaan aad ugu faraxsanahay oon aad iyo aad bee ma sheega ugu faraxsanahay Maki Haaji Banaadir London joogo xataa iid waa ogtahayna inaan ku faraxsanahay naagta meesha ka keento taa waa ogtahay Makiyo I love you I love you kule I love you waa cawada waxaan ku dheehay dadka ishoonka ishoon iyo inti kalabo cawada waa buuxnaa ku dhahay kaftan yaran ku daraa waxaa maqluusi I love you iyo waa ku jeclahay waxa waa jaceylkii oo isdhalooga iyo waalidnimada la yiraahda كي عند عدس كما ها اوكي ما كان حتى كل واجوغا العيود بليستو سودو ادان كسو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته هيا كل جوغا باي سوكل سوكل ور سوكل هورتا عاو عادي ادان او فرحسنها ايانا وا امهد علينايا انت كا قيب قادتي هورتا اني مكي نو كينان ما شاء الله مكي ما قسنا اسكو كاي دنبيسي فرتي شن سنميا أفرت إيشن أنا يا راي أذي أنت هرنا وذا لعل على هذه أفرت إيشن سن لا جويو صدقكم مكوسو هرا ريما هرموا يا كسوع كسوع ما كي حاج بنادر ما كي وحوارت نك يجوري عن مسرح وحلا متلو ما شاء الله ما شاء الله أطوره يجيبوا هرت وما كي مركو واحد سستحت جيرار ذي حكمي لكن جيرار كأني جو يقعد هايو يكان أني جو إسكوكو كعلينا هايو لابد إنه أسرع ألفه حكمي أبوان واي أبوان واي معلم واي فهذا مقاسنا أتوقع الله حرسته هذه هذا بده هذا كوه معمله أنا جن مديك إسكو معمله إيه ميا مس إيه حي دبي ريا ما أروم واي ما وأذين سلامة وأذين تعلنا هاي هذه هذا إذا كم هذا علنا يا أنت كسر قيب قاعدتة أنت إسكوجو إمادي أيان أذي جن هذه كم هذا علنا يا I love ما أنا إيش أفجوي ما كتمت جريجة سيد علي ما تكتي الباب كفورا ما أركتي كديب مسك جش أيادا سيد علي يا واي ما يري ما أنا إيش أن واي ما تري سيد علي فريسة ما يري ما أنا إيش أسحنت ما تري ويلكم تو لندن بابا مكي حاج بنادر ابوان كينا وكو تاغنا ما شاء الله تبارك الله وحي رهيب ما هذا ابو كر اخر سبب اخر كريبو ما شاء الله تبارك الله عاو عاود سو دوينت واي فنانين تو اسكو سو دبا دعايان ابوانين تو اسكو سو دبا دعايان لكن مدنانته ولا كر ليه ما شاء الله مقع مسكين لغا ما اه مكي حاج بنادر ابوان فنان مجاجليست ma soo koobi karno aan hadal u taaganahay waxaan leenahay gacmo furan gacmaha maskiin waay laptop kugu soo dhaweyna aba soo dhawo dan caawa halkan u joognaa abwaankii abwaanada wa ajanta dhan oo Soomaalidu leedahay Maki Haaji Banaadir abwaanu kuma tilmaami karo taariikh dib kasto Soomaali ka soo dhacday ninkii soo dhex joogay buu ahaa u soo taagnaa buu ahaa maragii Soomaalida maanta ka marag furayay weeye abwaan Maki Haaji Banaadir aad iyo aad baan soo dhaweyneynaa alxamdulillaah leena ilaahay soo qaaya keenay London bishii Juun waxaan wada joognay Muqdisho ninka kaliya igu soo dhaweeyay ee idaacadihii oo dhan u yeeray ee airport-ka igu soo dhaweeyay buu kamid ahaa waa qof damiir tan anigu deo tan kabad isaga ku tilmaami lahaa
يعني وفنكي أو قفة أو صومالو دنك يوي أبوان حمرون لغم الشيكرو أبوان صوماليات بو يهي ومقعي سيستا مكي آدياد بانوكو فرحسن لأنو نعاو لندن نوغي مادو إلهي دنكي وحانان فلينا إنو وحفي عنقل كل مدونو تذكر هيا لندن وحانو الشيكيا أبوان كان مكي مانت يمدي وامركي غور ريسو يمدي إن سيفي عن لوغو سو دوويو oo loogu saray kaco ayaan idin ka codsanaynaa reer Landano waa ka dib abwaankii uu yimiday waxaan idin ka sugeynaa waxa weey inaad si fiican u soo dhaweysaan oo ka farxisan abwaanka Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh maanta waxaan halkan u maaray inaan soo dhaweeyno abwaankeena legendkeena abwaan Makki Haaji Banaadir anigu ah Zaki Ayuto waxaan u balan qaada abwaan Makki hadis imaad inaan Ayuto aan giliyo لقطة كواد نانسيو هذه سنة وأكبحه شخم بلي هذه سبحانه وما دارنا كديبا يا كل بجواد وهاي علي هذه سيبي واي لكن أيوت الإنجليا إيه قون علي زكي أيوت علي دا أيوت الإنجليا هذه كنت كان كواد نواسيا ولي ترى ما مع لقطة كواد نانسيا مركو علينا ما تا وقت اللي أو ولي بدم بواي ننو غالي سنة ما هو يا ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله وحن وجوجنا إن ننكاس أبوان كاس أنسو دوينو شرف إكرام وعزة أسلق مضي هاي وأنا كين سدي وحواي نين أو أوال له واي نين أبوان واي نقوين ولب مرك وحلينا الله يعزة عن ديلا عمر داري عباد الله أسيو أبوان نين تكلنا وجوجان نين أجا أبوان ما شاء الله تبارك الله محلنا سدو سدو مرحبا يا مرحبا مرحبتين عندها يعني أوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مدة سومالي مركز جدًا وحن جونا جرونك أن إيربوت هيترو إيربوت وحن سود دوينينا فنانكين أخوانكين مكي حاج بنادر all the way from مقدشو ولا لا هاي عن جعل هاي هلكن سوى ذا يميد مكي حاج بنادر دمان تود هو ذا تاجن أنا وأتاجن هاي وأنا سوى إنا وأثق رح نمو حلقة دون تانا قط إله هو برمي أهاتا ولو تاجن أنا سود وان له مكي حاج بنادر بابا سودو كسودو كم عفران انت اجوكتا انا كم مرتينو تاي او نلو جوكتا ساسن كودو دينا سيدا ساسن كودو دينا ما شاء الله الهي نبضا نو كاتسو حقنا اتاقنا دمانتا يعنى غفر بدن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كمحان عاوة ودو جوكنا انا قردن فنانين تينا سودو وينتا ابوان كينا نقول وين مكي حاج بنادر مكي سودو وان كلنا هاي انا قوة دان قوة تاقن كالي لابوك سودو ويننا بسم الله الرحمن الرحيم أنا قف ربضاً وأركب وشوقنا وفنانتي يو أبوان دي وحنشوله وينا فنان كين وينا أبوان كين وينا ومدى إم بدن وهيلي ومدى إم بدن وحقبتي ووعي قليي وغيراضي وطلاعي يلي وطلاعي يلي وان أنمي أنا قوان سوقين قفن ميل بوكسو عرري مكحاج بنادر ولكم بان كل هاي كلمة دقول أنا قميش شيء قصيصة آدي آد ولكم تلدن أيان آدي آد بقول محمد غينا أيان عشور إنه كان تي مك حاش بنادر تانك في الماشي أنت كلام الله يا خليك ها أي بسم الله الرحمن الرحيم عاو حينوتها هبين فرح ذات وحربنا نالكن كسود وينو أبوان مك حاش بنادر رنتي لجن سومالي ذا وحوين سوق بتي مقع وين أمت سومالي حيث كله مر أبوان أح مر فنان أح مر هيساي أح مر موسيقيست أح مر ملحنيست أح مر مجاجليست أح أيان عور من أنا سود دوينو رنتي فرحة دوينو نوت هاي وحان رجينا إن يود على سي قرحان سومالي سفي عن ويمدين وانا رجينا إني نحرنا عاونا تسنو إنو ضد ليه هاي أبوان مكي حاج بنادر وسومالي أي سوت مدين مركا وحالنا هاي سود دو أبوان إن شاء الله ومردو سود دقايا السلام عليكم ورنتي وحلي هاي أبوان مك حاج بنادر بورفولة قصده هو مقال مقدش إن لندن إن هير مقدشة مثلنا هاي إن أبوان كي وحلينا هاي مرك كوادي مرة بعد إن سومالي دي يو كي جوكتي قارهان لندن أيا آت كوسود وينيسو إن عاو حاو تاجن هاي سود وين تهذا ويلكم تو لندن قصده هو لندن السلام عليكم دمانتين عاد بنادي سلام يا حا عوالكن سوقي يميد دمان بهذه فنك يسوقان تا
iyo waxgaradkii Soomaaliyeed ee magaalada London waxay soo dhaweynayaan abwaankii weynaa ee Maki Xaaji Banaadir. Waxaan leenahay abwaan welcome to London, soo dhawow dadku jecel, gacmo furan iyo qalbiyo furan ku soo dhawow. Maki Xaaji Banaadir ku soo dhawow magaalada London. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawo aanu joogno Hidro, waxaanu sugaynaa Maki Xaaji Banaadir abwaankeenna fanaankeenna la xamaysteena oon halka jiraageyna halka aanu taaganahay. Fanaaniinta ciidma kala maqnaa waa ka maasha allah khadraan ku wareejinaya khadraan miire maasha allah wadnala yaabantiin bay la tahay mar kale iyo terminal 2 iyo isla caawa mar hore waxaadna arkayseen anagoo joogna cawaala soo dhaweyntiisii haddeerna waxaanu ku suganahay isla terminal 2-gii oonu dib ugu soo laabanay si aanu u soo dhaweyno fanaankeena qaranka Maki Xaaji Banaadir. Magac laga miskiin ma aha, waxaanu leenahay welcome, welcome to London mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba noo soo noqo ayaan leenahay. Fanaaniintu way fara badan tahay, lama kala xarin, afarta been jahaal la isaga yimi. Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa halkaas ugu nimaadnay habeen baa been ka qiimo badan, maalinba maalinteeda leedahay. Caawa habeenkii aan soo dhaweyn laheen ustaadkeenna one and only super legend abwaan Maki Xaaji Banaadir, anagoo ka wakiil ah walaalasan oo aad aragtaan oo boorkan u sameeyeen, waxaan leeyahay abwaan soo dhawow, abwaan makiyo makiyo malaay ma soo moodi karaa, abwaan makiyo mininka malaay ma soo moodi karaa, abwaan makiyo mininka malaay ma soo moodi karaa, abwaan makiyo mininka. Deshi hore wadamate kudafi maye wale kudafi maye sodawo abwan maki sodawawe sodawo abwan maki sodawawe darartin daye hey kuhare le dehkatye haylay daraarti dhaayahay ku saaray lay dhexqaadyehe waa lay dhexqaadyehe hee soo dhawo abwaan maki soo dhawaawe ha soo dhawo abwaan maki soo dhawaawe ha soo dhawo abwaan maki soo dhawaawe fanaaniinta oo Londona ku soo dhaweeyehe haylay fanaaniinta oo Londona ku soo dhaweeye ee ku soo dhaweeye soo dhawo abwaan maki soo dhawaawe ha ha soo dhawo abwaan maki soo dhawaawe. Waxaan jeclahay hadalka inuu iga hormaro walaalkeyga saaxiibkeyga Dr. Cumar, anigana aan soo gabagabeeyo saasaa ila quman haddii Ilaahay raali ka dhigo. Cumar soo dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta kala duwan halkan ugu soo dhaweysay oo horeyso ayaan iyo dhammaan fanaaniinta kale aad bay u mahadsan yihiin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu nabad nimid London. Sidoo kale aad baan ugu faraxsannahay barnaamijka Somali Week ee sanadkan oo ka mid ah activity-da ama meelaha Soomaalidu ku soo muujiyo waxqabadkeeda iyo maarayta isku xidhnaanteeda iyo weliba dadka hal abuurkeeda inaanu qayb ka nahay. Waan ku faraxsanahay runtii. Waxaan wada soconnay abwaan Maki, qorayaal kale iyo weliba fanaaniin kalena waa naga soo horreeyeen. Marka aad baan ugu mahadsantihiin runtii. Ayaan Maxamuud oo runtii iyadu hawshan udub dhexaad u ah, laf dhabarna u ah, mudana soo waday, markasta aad bay ugu ammaanan tahay. Idinkuna waa mahadsantii. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Mahad dhammaanteed Allah subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Riyo ma ahan, waa run. Riyo ma ahan, adoo soo jeedo ha isku dayin in aad riyooto, waayo la riyoodo la hurdaa ka horeysa, la hurdo la seexdaa ka horeysa, la seexdana gogol la helo aa ka horeysa.
شكريا ما أها وارون إن أبوان مكي حاج بنادر يولا الكيسة إن عمر سربيا إن وحيل جوجان ولا له ذا إن ددكو ذا صاحب ذو ذا سكيه ذا طلكو ذا أنت صورن واللي وحن كله هاي ولا الكي ولا شيء ريا ما إيه وارون إن هول وين هول بدن دذال بدن دذال بدن جهد بدن سوجيد بدن إن تلا إسكو درسش بدن إن وح إسلفا فاخرت بدن الله سبحانه وتعالى وحو كرالي نقضي إن أبوان مكي حاجي بنادر إيو ولالكيس عمر سيربيا إيو ولاله سكالي أيو وضا السعودة هاوين بقى كلا صهور مرانو إلما بمركي دال حياة ساس ليواي وعرض لي كو كوا صبحا لما تكوا صبحا إسل عرض كي لي هادن وادن متاني هي ليواي هادن مركز صباحا لوكال بحنا كان عوض لليه قودا عوض لليه ويلك عوض لليه كي سوري وصعنا كي حقني صعود برت وإستاقا وقرقورا مركز خيرا اسكو اقن هاي وركيني مانا يرا مانا بدنا واسيتها سيفي أنا أشيكي سنينا سيفي عن فرح الدين اللهم سوكوي كرو فرح الدين اللهم سوكوي كرو مدهينو لبهوين إلاو مالنا جدكو سوجرني ويو وحا إلهي نلكل ميي داد كان راذينين يوم بعد قويني ما شاء الله عاو هرتين تاغن ما شاء الله مركا إن فرح الدين هدي ميزان لسارو وحي نقونيسا إن لان العبري كرين مركا إن نمانتين وكما سنتهين dadkii xafladan soo dhaweeyntan abaabulay maxay yeelay hadda fiiri waxa la jooga 7 saac ee tomon amay haki amar waye may wasowada ay gormaanin wantuwa waab sowada intan waxa la jooga 5 saac ee tomon mugo 5 saac ee tomon dad no soo jeedeen wallahi billahi tallahi وإذن نعبينهن مرنا قد عاد إكره لكن وانا جعلين وانا قد إكره السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر سوك سوك نو تعديان كجرنا سوك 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 هاد وحي أنا سو قاري أبهينا أبهينا أنا قا أبهيغا أبو سعيد سالحاوي أبو سعيد والدين تينا أبو نويمد بي والدين تينا أنا بوقع لين أعيك نو إمادن سودو بين تينا والنصيب كان فيري إلهي نسي سودو بادة سودو بادة تت كان مامولا بو مامولا هل كانين نتشوغنو تيادة صدحات بان قردو كسو ديجي آني قرنانو ديارة دا oo halka loo imanayo ee ah toddobaadka dhaqanka Soomaaliyeed anoo u socda halkiisay aan magaaladii xageed tagi lahaa oo gaarigeygi raaci lahaa marka aan ogaaday saaxiibada imanayaan isku mar imanayno marka aan ogaaday Maki Xaaji Banaadir inuu imanayo marka aan ogaaday inuu Cabdinuur nin la yiraahdo uu joogo oo uu soo dhaweeyey markaan Cumar isagana Cumar Serbia aan ogaaday ayaan inaan nasto magaaladii tago waxaan ka doorbiday inaan u imaado oo hadda soo dhaweeyey noqdo halkii aan la soo dhaweeyey noqon lahaa waa mahadsantahay aadaad u mahadsantihiin dhammaantiina marta sharafta halkan ka soo qayb gashay aan ku soo dhaweynayno abwaankeena Maki Xaaji Banaadir anigu abwaankeygi ma aha abwaankeygi kaliya ma aha waa macallinkeygi waa macallinkeygi fanka waaye waxaan isla soo sameynay riwaayado badan aabahaygu ma tala jiray famisin alxamdulillah caawa waxaa farxad ii ah 20 sano kadib inaan halkan ku madowno toban years inaan halkan ku madowno Maki waxaan ku leenahay soo dhawow abwaankeygi aabahayga maasha Allah soo dhawow warku waa dhayay warku waa dhayay ma sha Allah ma sha Allah
هجليني قدرك صوغ وحي قبط منا لبوح امك صوغ